wasiirada ganacsiga iyo maalgashiga gudoomiyaha rugta ganacsiga agaasimaha rugta ganacsiga shirkadaha aanu asxaabtii walaalaha nahay macaamiisha sharafta badan aanu halkan u joogno dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ka shirkadso ahaan sharaf iyo farxad bay noo tahay inaanu qayb ka nahay carwadan toddobada cisho socotay ee maanta la soo afmeerayo carwooyinka sidan ahi isdhexgalbay sameeyaan sida ay saaxiibadiigu horreeyey xuseen taa waxaa ka mid a in ganacsigu kabco waxaa ka mid a in sharaa'igu is-arko waxaa ka mid a in bulshadu isu dhex hesho taasi waxaan la qabaa saaxiibadiigu horreeyey taladii ay rugta ganacsiga usoo jeediyeen ee ahayd in la sii wado weliba anigu waxaan ku darsanayaa hal talo oo aan rugta ganacsiga usoo jeedinayo ganacsigu dabaqada ayuu kala leeyahay dabaqad baa mudan in kor loo soo qaado waa dabaqada aan awood u lahayn inay halkan timaado oo buurtiiska karaysato waa dabaqadaha hoose dabaqadaha in loo sameeyo iyadoo commercial laga eegay in ay carwo ganacsiyeed sameeyaan si ay iyaguna u soo kabcaan oo ay noola mid noqdaan waana siyaasadda islaamku dejiyey in ganacsiga kor loo qaado taasoo ka soo horjeeda aragtiyaha maanta shaqeeya ama shaqayn jiray waa aragti ka soo horjeeda aragtida liberaaliyadda ama communismka iyo shuuciyadda waa aragti ka soo horjeeda aragtida qabta dabaqadda sare markay wax hesho ayay inta hoosena wax u kordhayaan laakiin waa dabaqad aaminsan sida qur-aanku sheegayo kay laa yakuuna duulatan bayna aqniyaa'i minkum xooluhu yaanay ku dhex wareegi afarta qof ee waxaysta un ee bulshada halaysa soo gaarsiiyo dad badani maanta hargeysa iyo soomaalida waxaan ogahay in ay lacaga si un u hayaan lacagaha ay hayaan waxay ku jirtaa jeebadahooda ama dhaxala ka soo gasho ama wax loo soo diray ha ka soo gasho ama inay shaqaalanimo ku urursadeen ha ka soo gasheen laakiin aragti ma hayaan maalin dhaweyd wasaaradda diinta ee banku waxay mamnuucayeen waxa la dhahaa one expert beri dhaweyd baan one expertka ka hadlay dhallinyaro badan oo ila soo xidhiidhay waxay ii sheegeen in dhaqaalo badan kaga lumeen dad aadan filayn baa kore 10 kun baa igaga lumay 3 kun baa igaga lumay 5 kun baa igaga lumay dadkaa waxay u samayn karnaa fursado waxaa laysu keeni karaa dadka waxbartay ee aragtiyo haya sida mushaarakada iyo mudaaharadoo kale inu samayn karnaa iyo kuwa ganacsi baa loo abuuri karayaa roolkaa waxaa qaadan kara wasaaradda ganacsiga wasaaradda maalgashiga iyo rugta ganacsiga si aan lacagahaasi maalayacni nooga lumin intaas waa talo aan kusoo jeedinayo waxaan hadalka kaga baxayaa hal bushaaro oo shirkadda soo ay dhammaan macaamiisheeda usido macaamiisha ka mid ah shirkadda soo bushaaradaasi waxa weeye in loo soo kordhiyey adeega online-ka ah ee lifeka ee loo yaqaano soo IBTV kaasoo maanta laga heli karo dhammaan baraanjyada somaliland iyo carwada oo isla kaashanayaa somaliland digital tv markaa macaamiisha soo ee guryaha xafiisada waxaan ugu bushaaraynaynaa adeega cusub ee IBTV-ga inay ka faa'iidaystaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu